diiga dad walaala ah ayaa qubanaya maalinba mid labo iyo saddex ayaa iilka loo sii wadaa guryihii iyo ceelashii ayaa la gubayaa waxaa la soo afjarayaa nolosha welina waa la isku hubguranayaa waa dagaal ahli ah oo si micno dara ah loogu daadinayo dhiigga dadka oo ka socda gobolka shabeelaha dhexe gaar ahaan deegaanada dhacay inta u dhexaysa xaaji cali labo garas garas weyne cadow uul iyo geelgub madasha dhallinyarada aqoon-yahanka beelweynta mudulood ayaa kulan deg deg ah waxa ay ka yeesheen colaadda ka taagan gobolka shabeelaha dhexe iyaga oo soo saaray baaq deg deg ah oo ku aadan joojinta colaadda aqoon-yahanka beesha ayaa ku tilmaamay musiibo ku habsatay bulshada shabeelada dhexe colaadaha qabiilka iyagoo wax laga xumaado ku tilmaamay hurinta colaadda oo u dhexaysa beelo walaalo ah oo dad iyo deegaanba isku xiga aqoon-yahanka beesha ayaa ku tilmaamay musiibo ku habsatay bulshada shabeelaha dhexe colaadaha qabiilka iyagoo wax laga xumaado ku tilmaamay hurinta colaadda oo u dhexaysa beelo walaalo ah oo dad iyo deegaanba isu xiga caaqil nuur xuseen cali waa hogaamiyaha madasha dhallinyarada aqoon-yahanka mudulood waxa uu cod dheer ku dalbaday in la joojiyo colaadda isla markaana loo wada guntado sidii loo soo afjari lahaa colaad beeleedyada annaga haddaan nahay aqoon-yahankii dhallinyarta beelweynta mudulood waxaan aada u cambaarahaynaa aan dhibka iyo foolxumada la qabnaa nabadoonnada iyo madaxda meesha gogosha afarta bilood ah fadhiyay in maanta korkooda lagu diriro oo korkooda laysku dilo ee dhembildab ah laysku qabto waa wax bini-aadanimada ka baxsan ma aha wax muslim iyo dad walaal ah ee biri isu imaahayo ay isku falaan ma ah waxaan aad u cambaarahaynaa falkaas foosha xun leh mana u dulqaada karno mana daawo karno waana daawo weynay waxaan rabnaa halkan inaan baaq ugu jeedino dowladda federaalka soomaaliya waxaan rabnaa madaxda dalka ra-iisul wasaaraha madaxweynaha dhammaan guddoomiyaha gobolka banaadir oo ka soo jeeda meesha dadka ka soo jeeda ka mid ah gobolka waxaan rabnaa inaan dhahno waxa meesha ka dhacaayo ma aha wax la fiirsan karo waxaan rabnaa madaxda dalka in si deg deg ah loogu baxo loona diro ciidan ka madax bannaan ciidanka meesha joogo si wax looga qabto dadka masaakiinta ah dadka dhibka geysahaayo ee marasta gubaayo ee dhibaatada meesha ku haayane waa la yaqaanaa qabiil ma aha dilaa qabiil ma aha dilaa qabiil ma aha nugu dad ma aha nugu tol ma aha nama matalo nin hor istaagi karo ma jiro madaxda waxaan ka codsahaynaa in la soo qabto dadka foolxumadaas u bareeray ee dhibaatadaas geysahayo si deg deg ha la soo qabto xildhibaan cali saciid cali suldaane axmed nuur abuukar cugaal iyo ifraax xuseen abko ayaa dhankooda codadkooda ku biiriyey deminta colaadda shabeelada dhexe dowladda dhexe ha qaadato mas-uuliyaddaas maxaale mar haddii dadkii mataqaana meeshii lagu halleeyey ay noqdeen dad yacni ka gaabiya arrintii inaan lagu fiirsan dadku waxay dhahaan waxaan daawo ahayn laguma daala doonistooda marba haddii mataqaana dadkii lagu halleeyey ay hawshii ay ka gaabiyeen dowladda dhexe inay si dhaqsi ah ciidan deg deg ah u dirto oo kala dhex galo dadkaas kala joojiyo taasaan mataqaana soo jeedahaynaa maxaa dhibku intan waa kasii badanaa maalin walba waxaan arkaynaa in dadkii wiil macno la-aan oo u dhimanayo marka taas waa waxaan fiirso weynay waxaan leenahay dowladda dhexe ha qaadato kaalintaas sida uu dhaqsiyaha badanna hadday leeyihiin dhaqan iyo hadday leeyihiin siyaasi iyo weliba dowladda qeybaheeda kala duwan inay arrintaas mataqaanaa si deg dega u dhiig joojin ay sameyso dadka walaalaha ah oo wiil iyo adeerkiis ah wiil iyo abtigiis ah ee meesha isku dilaaya ayagoo daruufo fara badan ay kor taagan yihiin aysan fahmi karin hadda waxay isku dilayaan ay guryihii iyo meelihii ku hoyan lahaayeen iyo haddii ganacsi ahaa lahayd iska burburinaya runtii waxaan soo jeedinaynaa in arrintaas dowladda federaalka soomaaliya iyadaa ciddee ku lexsaatami karta taqaana iyadaa awood leh iyadaa gacanteeda gaartaa inay gacanteedii awooddeedii intay wax ka qaban karta ay ka qabato waxaan soo jeedin lahaa
مادام دادكي كسو جيد ميشان دباتات كدعيس اينو نحني وضياشين اي كروفاتسي ينو ميلان جيد لهين او جور لهين اي جوغان ايغان اي مكيفيدو ايو قوغو اي كسو بحين تدال كاس اي ودان اي تحي ميد لغو دمين اي علاد ميس اسكجرتو تضغط السنو الى سديد السنو استاد كيوتشري اسكجرتي رنتي الهي ورتو حالين ها افوضيو دالينا داس ايغان حالين هاي حق الله تسيو قبل كشابيلا دادحي وحابر مدوكو نقضي علاد بيلاديو سولا لابتي كواسي او قتاري نولاش قبل كا اسكو دايو بادان او لغو جوجين اي علاد ايا فشلمي دادك قبل كشابيلا دادحي ايا وحا هورتا لابا ان متكوت ان اي كو جيران در حمدا كدالتي علادها او اساقو دا اي كهران iyo in ay qaataan nabada si ay u gaaraan horumar la taaban karo oo ay kula tartamaan dhigooda Zakaria Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho